gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa safiirka waddanka Qatar u jooga Soomaaliya. Inta badan waxay ka wada hadleen sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa barakacyaasha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxay soo hadal qaadeen dhismaha waddada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana hore sidaan oo kale dowladda Qatar ay u ballanqaaday in dhismaha waddadaasi ay bilaabi doonto. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmaax Aamir Shakiiti ayaa warbaahinta ugu warbixisay kulanka kadib. Waxaa aqalka dowladda hoose ee xamar nagu soo booqday safiirka u fadhiyay dalka Soomaaliya ee Qatar, booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacyaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir, wax badan loogu qaban lahaa iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ay u tahay, iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada waddo waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad ee dhawaan la dhagax dhigi doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhown waa dhagax dhigeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo barakacyaasha gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho, iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayaan dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhexeyso, wax badanna dalka ay ka soo qabteen, haddana diyaar u ah inay wax badan ka qabtaan caasimadda gobolka Banaadir. Aad ayaan u soo dhaweynay annaga iyo iyaga, wada hadallo fiican ayaana dhex maray, ballanqaadyo fiican, wada shaqeyn fiican. Waxaan rajaynaa insha Allah inay wax badan aan ka qaban doono sanadkan 2019-ka arrimaha barakacyaasha oo doorka weyn aan iyo xilka weyn naga saaran haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir u horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duq magaalada Muqdisho. Insha Allah barakacyaasha waxaan rabnaa inay noqdaan dad shaqaysta, loo abuuro shaqo, noqdaan erayga barakacana inaan 2020-ka insha Allah aan ka tanazulno, noqdaan dad muwaadin Soomaaliyeed shaqaysana ay ku nool caasimadda gobolka Banaadir, noqdaan dad deegaan leh, shaqo loo abuuro, shaqaysta nolol maalmeedkoodana soo saaran kara. Dowladda Qatar ayaa sidaan oo kale hore u ballanqaaday in waddadan dhismaheeda ay bilaabi doonto, laakiin weli taasi wax isbeddela kama jiro. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.